السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي ونعكسن دا قضي الميل كسو دوني نغلا سعوتان وقلب نمو أربعة بشا فبوري نواسقال سنة دلوادة كوني يولبي اللواتنكا خضو بدا البرامج كينا كو مغري دونتان نوحا كامدا دقال علوسو كسعودا قدها قبل كأورومدا أفاينكا كوحدة تي بي ألفتا قتا جوريدا وهنجباد علوسو صدري دولدا فدرال كدل كيتوبيا شروطنا أسو راعي hogamiyasha kaniisadaha oo mar kale ugu baaqay duqa magaalada Addis Ababa inay kulan wada qaataan maalinimada Jimcaha iyo dalka India oo laga bilaabay olole ay gabdhuhu ku qaadanayaan xijaabka iyo gabadh muslimada oo qabsatay baraha bulshada qodobadaas iyo qodobada kale faahfaahsanayd barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal soo dhawaada aan ku bilownay dagaal culus ayaa laga soo sheegayaa gobolka Oromia halkaas oo la soo tabinayo in kooxda Oromada ee Ola iyo ciidamada dawladda federaalka dalka Ethiopia ay dagaal culus halkaas ku dhaxmarayaan jabhada la magacbaxday xoroynta Oromia ee loo soo gaabiyo OLA-da ayaa la soo tabinayaa in magaalada Gedami oo ay ku sugnayeen ciidamada dawladda federaalka dalka Ethiopia weerar culus ku ekeeyeen isla markaana kooxda Oromada ee Ola oo bariyahanba weerar gaadma ku qaadisay maamulka Oromia halkaasii laga saaray waxa wararka halkaas ka imanaya ay sheegayaan in kooxda Oromada ee Ola aanay wax dagaal ah oo culus la gelin ciidamada dawladda federaalka dalka Ethiopia isla markaana ay baneyeen magaalada Gedami oo ay ku sugnayeen maalmihii ugu dambeeyay kadib markii maamulka halkaas ka dhisna oo aan ciidan fara badan haysani ay gudaha ugu soo galeen isla markaana maamulku ay baneyeen halkaas kooxda Oromada ee Ola ayaa bariyahan badhaaraaqay xoogan ka waday gudaha gobolka Oromia iyaga oo mar isku dayay inay weerar culus ku ekeeyaan isla markaana qaar ka mid ah dilay ilaalada madaxweynaha maamulka Oromia oo marayay meel ka mid ah gudaha gobolka Oromia waxana bariyahanba ay wadada u fadhiisanayeen maamulka iyo waliba dadka dawladda u shaqeeya ee u kala gooshaya gudaha gobolka Oromada ciidamada dawladda dalkaas Ethiopia ayaa sheegay inay qaadayaan olole ka dhan ah kooxdaasi Oromada ee Ola isla markaana ay doonayaan inay kooxdaasi ku soo dabar jiraan balse kooxda Oromada ee Ola ayaa bariyahan u wada weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa oo ay adag tahay sida ay guul weyn uga soo hoyaan ciidamada dawladda Ethiopia ma jirto meel ay ku sugan yihiin oo rasmi ah kooxda Oromada ee Ola marka laga reebo magaalooyin tuulooyin ah isla markaana ay mar walba isaga bixi karayaan oo weerar ay ciidamada dawladdu ku soo qaadaan waxaanay kooxda Oromada ee Ola qorshahoodu u yahay in ay dhumaalaysi ku dilaan guud ahaanba dadka u shaqeeya dawladda dalkaasi Ethiopia kooxda Oromada ee Ola oo dhaqaaqyadaasi ka wada gobolka Oromada oo kaliya isla markaana halkaasi ku leh shacabiyad weyn ayaa xilligan wajahaysa in ciidamada dawladdu ay weerar ku qaadaan waxaana la filayaa in kooxda Oromada ee Ola aanay iska caabin xoogani ku sameynin ciidamada dawladda oo qorshahoodu kaliya uu yahay in ay gaadaan dhanka kale khilaafka u dhexeeya maayirka magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa iyo hoggaamiyasha diimaha Kristanka ayaa weli sii socda iyada oo ay ugu baaqeen hoggaamiyasha kaniisadaha magaalada Addis Ababa in ay Jimcaha kulan yeeshaan iyaga iyo maayirka maayirka caasimadda Addis Ababa ayaa horey loogu baaqay inay la kulanto madaxda diimaha balse waxay ka dhagaadeegtay baaqaasi ay u direen hoggaamiyasha kaniisaduhu waxayna sheegtay in ay kulankooda dib u dhigayso balse hoggaamiyasha diimaha ayaa ku adkaystay in xilligan ay doonayaan inay si degdeg ah ula kulmaan maayirka ama duqa magaalada Addis Ababa waxayna xilligan u qabteen in kulanka iyaga iyo maayirka caasimadu u dhici doono maalinimada Jimcaha balse wax jawaab ah oo ka soo baxday ma jirto duqa magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa hoggaamiyasha diimaha Kristanka ayaa ku adkaysanaya in ay maayirku imaato isla markaana ay kulan la qaadato iyada oo duqa magaaladuna ay ka dhaga adeegayso in ay la kulanto madaxda diimaha ee cabashada wada waxaana la filayaa in sida wararka hoose lagu helayo ay doonayaan in hoggaamiyasha diimaha Kristanku ay kala hadlaan maayirka caasimadda Addis Ababa arrimo la xidhiidha kooxda TPLF-ta iyo weliba dadaalada haatan socda ee la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo TPLF-ta iyo weliba dawladda federaalka dalka Ethiopia waxaanay rabaan in baaq ay uga soo diraan isla markaana ay u soo jeediyaan maayirku inay gaarsiiso
Raysal wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed oo wali u muuqda in aanu kulan fool ka fool ah la yeelanin kooxda TPLF ta iyadoo kooxdaasi ay wali ku soo hanjabeyso in hadii aanay talaabo toos ah qaadin dawladda Itoobiya oo ay ku hormarinayso dadaalada nabadeed iyo wada hadalada la wado in ay weeraradooda iyo dagaaladooda halkoodii ka sii wadi doonaan. Waxaanay u muuqataa in ay ka hortagayaan madaxda diimuhu in dagaal dambe uu ka dhaco duleedka magaalada caasimadda Addis Ababa iyo guud ahaan dalka Itoobiya, balse uma muuqato in maayarka caasimadda Addis Ababa ay leedahay awooddaasi isla markaana xilligan ay u kala dabqaadi karayso diimaha iyo waliba hoggaamiyaha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed. Dhanka kale, afayeenka kooxda TPLF ta Getachew Reda ayaa hanjabaad culus u soo jeediyay dowladda federaalka dalka Itoobiya isagoo sheegay in wadahadalladii ay wali sii socdaan balse aanay jirin wax horumar ah oo dheeraad ah oo ay ka keeneen. Waxaana uu sheegay in dankooda ay ka go'an tahay in nabad waarta laga dhaliyo dalka Itoobiya balse dowladda federaalka dalka Itoobiya ay dadaalada nabadeed ku fadhido xilligan. Waxa uu sheegay in gogosha nabadeed ee dowladda federaalku ay fidisay aanay daacad ka ahayn isla markaana xilligan wadahadalada ay u waddo si caajisa. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Itoobiya xal nabadeed ay gaadho balse dowladda Itoobiya ay qaadato mabda'a nabadda iyo weliba xasiloonida, xilliganna aanay diyaar u ahayn dowladda Itoobiya in ay nabad waarta ka dhalato dalka Itoobiya balse afka baarkiisa ay ku waddo hadallada ay doonayso in ay ku beer la xusuuto shacabka Itoobiya. Waxa uu sheegay in haddii ay dowladda Itoobiya daacad ka noqon weydo wadahadalada haatan socda isla markaana u bilowday dowladda Itoobiya iyo TPLF in ay kooxda TPLF ay halkeedii ka sii wadi doonto weerarada iyo weliba dagaalada ay kula jirto dowladda Itoobiya. Xilligan waxaa socda wada hadallo hordhac ah oo dowladda Itoobiya iyo weliba kooxda TPLF u dhexeeya balse ma jirto kulan weyna la isugu yimid oo ay isku soo hor fadhiisteen hoggaamiyaha kooxda TPLF Debrezion Gabramakaayil iyo weliba afayeenkooda iyo madaxda ugu sarreysa ee TPLF iyo weliba ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed. Waxaana la filayay dadaalada la wado in halkaasi la gaarsiin doono iyadoo gogol nabadeed oo weyn laga fidin rabay magaalada caasimadda Addis Ababa marka ay dhammaadaan wadahadallada hordhaca ah oo ay ka qayb galayaan wufuudka kala socota TPLF iyo dowladda Itoobiya. Haatan anigna wararka naga soo gaadhaya magaalada Baraawe ee caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wararka laga helaya magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in tiro hubiyaal ah lagu weeraray xaafado ka tirsan magaalada xilli ay halkaasi ka bilaabatay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, sida laga soo xigtay dad ku sugan Baraawe. Hubiyaasha oo ku dhacay xaafada u dhow halka doorashadu ay ka dhacayso ayaa la soo warinayaa inay dhaliyeen dhimashada ugu yaraan laba qof iyo weliba dhaawaca lix kale, sida uu BBC da u sheegay qof goob jooga ah. Isgaarsiinta magaalada ayaa la damiyey taasoo adkeynaysa in xog faahfaahsan laga helo weerarka hubiyaasha ah ee maanta lagu qaaday magaalada Baraawe. Ilaa iyo shan xildhibaan ayaa ilaa iyo hadda lagu doortay iyadoo qorshuhu ahaa in maanta la doorto 7 xildhibaan. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka Baraawe ka dhacay, balse waxaa la filayaa in halkaasi ay weerarka ku qaadeen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Haatana dalka India, dood ku saabsan xirashada xijaabka ayaa dalka India ka sii xoogaysanaysa kadib markii muuqaal gabadh ardayad ah oo ku dhawaaqaysa takbiirta uu qabsaday baraha bulshada. Muuqaalka ardayda xijaaban ee u socota fasalka ay dhiganayeen kulliyadda waxbarashada ee degmada Mandya ayaa wax yar uun ka hor kor u kacday kadib markii halkaasi ay soo gashay gabadh xijaaban oo ku dhawaaqaysa takbiirta Islaamka isla markaana shucuurta kulliyaddu ay isbedeshay iyadoo ummadda Islaamka ah ay halkaasi ku sugnayd iyo ardaydiiba ay isku dareen takbiirta kadibna uu noqday mudaharaadkaasi mid weyn oo magaalada qabsaday. Waxaana weli sii xoogaysanaya doodaasi socota isla markaana ay ardayda dalka India ku dalbanayaan gaar ahaana gabdhuhu inay qaataan xijaabka isla markaana ay galaasyada ku galaan. Akhirta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.